كي نيجيريان كأول بخريس وعرق دبي وحوستي نكا وحو قرب كوكو صارناي كابتن أيوب شاكذا وحو كسي حمي وعبي موقتاي ولا النمو waxay ka tustay in kan madow kuli aad waa marxabooday qamriga ka marxabeysii asaw shumiyano inta madax ka qabto shumiy you are African am African Somali madaxu ka dhunka beber kii Nigerian ka waxa siri bas way caaw futatash kan qariis way kabtan ayub waa qabteen waa jeediyaan what are you doing ana ala bikiyalka garca wara sida ya ka yeela waa la qabtay sanduuq waa laga siibay inta dirbiga madaxa loo saaray ilaaha idinku dhaarshay rumaysta war rumaysta ninkii meel la soo fariistay isaga oo fiyow oo soo fariistay oo muuqaalkiisa loo jeeda ee yiri kacbada waxaa igala qiimo badan oo aan ka jeclahay garoowe ilaaha idinku dhaarshay ummad islaamanahe ninkaas miyuu fiyoobay mise ciidanka bakeeriga uu ahaayo 6 saac ku maqneed jawaabtaas isiya ninka meel la soo fariisto Allah ibile xandufta ka daaday wala ibile kacbada garow ka jecel wallahi bilah garow ka jecel ninka waxaas noogu sheekeeyay ee yiri kacbada garow ka jeclahay ilaaha idinku dhaarshay ummad islaama tihiine kacbada sharafta iyo qiimada iyo jacaylka u heena waa ogtiine ma ninkaas daarood ma tali kara war daarooda hurdada ka kaca wardad sharaf laha idin matali kara war waxa idin ka dhashay dad qiimo leh war waa maxay waxaan cabtooydaana isku soo dhisaysiin nacalla shaydaan ku yaal cabtooydaana isku soo dhisaysiin waa maxay daaroodow dad fara badan oo idin matali kara jira war yaal idin dhiin kana matala waa ninka futadiisa cashan waay inta qamri caba ee nin Nigerian ku taagay ee maxkamadiisa wali ay socoto waa li kufsaday nin u doodayo waay asa waxa la yiri when the Nigerian man was cuffing you maxaa qabaysa la yiri what was you doing Amal asa waxa yiri and I was drunk I drink a lot of beer I didn't know asagoo igu taagan wariya waxa idin matali karo dadka shahaadooyinka wata ee qurbaha wariya tayga halka uu ka xiran yahay ee maxkamadaha wariya ka turjuma wariya waxa idin matali kara gabdhihiina daarood ee Mareykanka Ingiriiska meel kasta jooga wariya ee shahaadooyinka wata dadkaas live soo galiya wariya ee wax ka dhageysta alkulistiina ha dhageysanina qamriya cabkiina ha dhageysanina oo aan waxba la fadhin 2021 waa daarood waa tagay hawiyo Cabduqaadir Boos oo fataala ah oo boosta xamaalika ah oo maanta wax allaala wax laga dhageysta aan heenin ee fiilan boosta ka xamaala yuusan idin dhihin daarood iyo hawiye ayaan aniga matala oo hadalkayga qaadanaya anaga qurbaa waa imaan xamaaliga ka noqonay dhalinyaradeena ku dhex jirnaa afkeena aan wax uga helnaa saasay tahayna inta meel soo fariisano daarood iyo hawiye maamulna ma dhahno dhalinyaradeena isaga dhex jirnaa aniga waxaan idin leeyahay oo aan mar kale idin leeyahay oo aan mar saddexaad idin leeyahay nimankan waxay la xanaaqeen oo sarqaan geesdiir la xanaaqay oo qabiilka hooyaday macaan ugu rafanayo ayaa waxay tahay reality-ga inaan taabanayo inaan tooska ku ifinayo nimankan waa lacag doon inay rabaan inay isku keendiraan hal su'aal idin weydiina si cilmiyan ah igaga jawaaba waxaad iga jawaabtaan qaab cilmiyeysan su'aasha idin weydiinayo Captain Ayub iyo Cabduqaadir Boos waa saaxiibo gadaal u raac taariikhdooda TikTok intay imaanin maxay ahaayeen Facebook ee 9 ka qaqleen jireen xabada biirka gasaca biirka markii soo cabaan gasaca biirka markii cabaan Facebook ee ka jaqjaqleen jireen maxay u ololayaan maxay ka hadlaan qabyaalad maalin qabiilkiisu cayna maalin ku xigta qabiil kale cayna maalin siyaasi cayna maalin ku xigta siyaasi kale cayna khalaas iyaga dhanba waxay ku shaqeeyeen shilimaad la siiyo gasacaas biirka uu cabo qabiilkiisa cayad loo caayo wardaarodo hurdada ka kaca hana caabeenina hawiyo hurdada ka kaca waxa idin matala meesha la imaada war gabdhaha koofiyadaha tuuray ee jaamacadda ka qalin jabiyay iyo wiilasha koofiyadaha tuuray wariya wiilasha
maaragtay ishag maxaa la yiraahdaye maxkamadaha garsoorayaasha ka ah ee daarood ka dhashay ee hawiye ka dhashay waryaa iyaga ha isbalansadaan tartan aqooneedtaas ku baxaan iyaga ha wada kaftamaan ayaga lacag ku duldaadiya daarood masaakiinta ka baaba'eysa ee maaragtay dhulalka ee degaan maaragtay biyo la'aanta ku hayso iyo hawiye masaakiinta ka baaba'eysa dhulalka ee degaan biyo la'aanta ku hayso lacagaa siiya kabtan ayuub akaas sarqaan geesdir habeen hore wuxuu yiri sikay markuu anaga tiktok nala joogay mu asaga masaakiinta caawiyo listen to me carefully waryaa sarqaan ninka dabadiisa Nigerianka ka ilaasho waayay ee la dubeeyay qamriga inta la cabay si fiican ii dhageyso tiktok bishan kaliya la soo dhaafay inta aniga dad masaakiina aan caawiyo ma sheegan gadaal u soo raac xayawaanyo dhalinyarada ayaa ku sheegaya intaan tiktok soo galay ayaan waxaan iri caawa waxaan u ciyaarayaa islaam masaakiina oo Nairobi futadeeda fadhisa oo gurigeedu uu ka dumay oo roob ku da'ay ayaan caawa u ciyaarayaa caawa lacagta aan ka sameeyo 1000 $2500 waxay noqoto isla bari subaxdii waa u dirayaa dhalinyarada gameka ciyaartay yaa diyaar ah oo ila ciyaaraya war yaa diyaar ah aniga markaan caawa ciyaaro habeen dambe inuu ciyaaro maamadaas masaakiinta ah iska soo dhaxsaara qolkayga waan ka dhabeeyay waan ciyaaray lacagta aniga u diraaya ayaan video ka soo sameeyay YouTube-ka ayaan soo galiyay maamadii ayadoo faraxsan guri la'aan bay ahayd roob ku da'ay meel ku hooyata maysan haysanin carruur fara badan ay haysatay ayadoo duceynaysa ayaan lacagta gaarsiiyay videona ka soo duubay dhalinyaradii aan u qeela dhaamiyay hal nin oo igu dayday oo ciyaaray ee yiri waxaan u ciyaarayaa maamadaas masaakiinta ma arag habeenkaas kaliya maaha habeen kale kadalik sidoo kale maama u ciyaaray wiilkeeda Liibi ku xiran yahay dhalinyarada waxaan ka codsaday inay wada ciyaaraan haye sarqaan geesdiiro wiliga ma laga maqlay qofkan u gargaar adoo leh waa maya horta xaalka ma cishtaaniyo waagi ninka socono ku galay Nigeriankii afafwe aniga oo ku dhiiba everywhere horta xaalka ma cishtaa ninka duco u baahan yahay baniyo waxa laga yaabaa kateetar in xaalka looga qaaday Nigerian ku qabtaa wani horta xaalka ma cishtaa sarqaan geesdiiro afku dawarta afyartaadi qamri ku dhaafiyay markaas leedahay daarooda matala afyartaadi hadda waa afyartaadi qamri ku dhaafiya ila suweys waa ka dhacday waa isku dhigteen hadda ninka waa iska marxaboona qamriga markuu caawisho way my friend yeah my brother yeah good garabka u saartay qurbaana nin hada garabka saartid abu macaanka lagu maleena khaniisa lagu maleena mugti ninka Nigerian ku garabka saartay inta qamri ka dhargay yeah my friend garabka u saartay kii Nigerianka awal bakhariisu arag dubeeyay waxa uu yiri ninka wuxuu garabka ku saaranay kabtan ayuub sheekada wuxuu ku sii xumeeyay وعبي موقتها walaalnimo iyo waxay ka tustay ninkan madow kuli aad waa marxabooday qamriga ka marxabeysii asaw shumiyano inta madax ka qabto shumiy you are African am African Somali madaxu ka dhunkada beber kii Nigerianka waxa sii bas way caaw futatash kan qariis way kabtan ayuub waa qabteen waa jeediyaan what are you doing ana ala dukiyalka garca wara sida wara sida ya ka yeela waa la qabtay sanduuq waa laga siibay inta dirbiga madaxa loo saaray waa lagu taagay maxkamadu saaran yahay nin isaaqa u turjumay dabadiisi nin maxkamad u saaran waaye xuquuqdeedu raadina futadiisi xuquuqdeedu raadina oo ilaalin waayay inta qamri ka dhargay ma ninkaas ayaa xuquuqda daarood raadin kara nacla sheedan ku yaalay oo alkulustaa ha cabanina daarood waa reer magac leh daarood waxa ka dhashay aqooniyaan daarood waxa ka dhashay dad ilaahay wax siiyay hawiye kadalik Abdulqaadir Boos oo aan naqaano faataala oo maanta 2 sano hadii la siiyo caawa Xasan Sheekh Shariif caayaha habeenta maxas cali qar caayaha oo lacag diintiisu ay tahay la ila wara kuwan dabaalo waay waxay arkeen 30 qof oo qabyaalad waashay oo iyaga inaadeer ku soco inaadeer u soo qoraya markaas waxay u maleeyaan dhalinyaradii annaga hadaan nahay inay iyagana qabsan karaan